Agradeci mais a Gud, eu será da esgarcinta, e a tecnologia de somar lá no engenheiro Ali Abdullahi Dahir, ou reis e a televisão que está aí a carla e o ar que chega aí. Eu será da esgarcinta, e a tecnologia de somar lá na Italca que entra e cala blugu o gana, e o hocta muatinin de somar lá. O Hana o agassimo o arinta a sica que chua bem. Horta, não, da hispi manhin, o será na adegue a calata. O cheiro adegue a calata. marka anagu haday xisb mucaarada tahay haday qofte muwaadin aba tahayba marka wax la qabto waxa yimaada kulli way imanaysa oo shaqada leh waxaad qabatay oo qof wax qabtay waxa doonto waa haa qofku wuxuu doonaa waa kala haa waa lagu dhaleeceynay laakiin qodobka muhiimka waxa weeye dhaleeceynta de waxaad ka jawaabaysaa service aad ka gaabisay oo lagugu canaantay ama mucaaradha kugu canaantay ama muwaadin kugu canaantay xaq baad u leedahay inaad ka jawaabto waxaasa waajibaadkaagu ahaa waxaad u qaban weyday matalan ka wasaarad ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda laakiin waxa la yidhaaho fake newska amba kutrukutaanta de horta in waqti lagu bixiyo laga jawaaba ayaa ah munaasabaadkeeda waanu kaga jawaabnay oo wax weeye arrinkaa imikaad ka dhawaajisay ah waxbaa la dhegaystaa wasaaraddu mandate uma lahayn wax dhegaysato sharcina uma bannay in wax dhegaysato marka ninka meelaha ka yidhaaha waxba lagu dhegaystaa waxa weeye anagu technology dhegeysiga muxaanu ku falanaa marka hadday xisbiyadu mucaaradku yidhahaan iyo hadday cid kaleba tidhaahdo dhegeysiga muxuu noo taraya anaga marka dhegeysu say wasaarad ahaan hay-adii ku shaqo lahaaba ma nihinba annaga horumarintiisaan anaga yaqaana soo maa wixii horumareynu soo kordhinay cidda nagu canaanana seelay horumarkaas soo kordhisay waay taa marka waanu ka jawaabi marka qodobka waxaan qabaa inaanu jawaab lahayn ciddii doontaa waxaan keento ciddii doontaa waxaan tidhaahdo in badanna wixii su-aaleena naga weydiiyo howlaha qaarkood de munaasabaadkooda waanu kaga jawaabnaa geesta kale agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay war saxaafadeed ay dhowaan soo saartay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland kaasoo lagu hakiyey soo dejinta qalabka isgaarsiinta de intaasoo jeer baa wax la joojiyaa wax la hakiyaa wax dib loo eega taawarada mar baanu joojinay riisan baan u joojinay shirkadahan waan ka wada soconay deetana dib baan uu furnay qalab baa mar la joojiyey oo in lala soo dego waqti buu leeyahay hubinteeduu leeyahay isna waxa weeye bri ama tomorrow amba saa dambaba waa la furaya marka waxa weeye arrimaha maamulka wixii maamul ku yimaada waxa weeye ma aha arrin mamnuuc meesha ma jiro waa hakin hakinta macnaha ma week ba ma laba week ba waa arrin farsamo waxa weeye waana howlihii shaqadii rotiinka ahaa ee wasaaraddu ay waday ee stakeholderskeeda kale ay wada wadeen weeye cid runtii waayo waa arrin dee waa rightiskiibay ka mid tahay xariirkoo saar telefishinka star hargeysa